هل سنة سدح دول هل سنة محل وحري جنب كل وحري محوها محل دعوة حفيز دعوة واحد كاويل كيجي أو كيجي ساقري waxaan u imid xafiiskan ay leedahay islaantan iyadoo wiilkaygii la xiray قورما الحري ويلك sababta loo xiray maxay tahay khamri ayuu cabay dad wala dagaalay markaas ayaa booliisku soo qabteen oo xabsiga weyn u taxaabeen oo maxaa doonaysaa hadda in lagu sameeyo wallaahi ma aqaan in liisoo dayaa doonaya waxaan isku dayaynaa inaan la hadalno ragga madaxda ka ah xafiiskan حفيزكان وها مقعيس اللي را xafiiskan waa xafiiska nabadgelyada ee xaafadda boondheere shaqooyinkeenna waxay u badan yihiin inaannu dhammayno arrimaha yaryarka ah oo aan u baahnayn inay maxkamadaha gaaraan haddaannu arrimahan wax ka qaban weyno annagoo ah 7 xubnood oo anigu aan madax u ahay waxaannu gaarnaa go'aan degdeg ah maalin walba 4 galabnimo ayaan kulannaa ilaa iyo waqti dambena waan ku gaarnaa shaqadan arrimaha aanu qabano aad ayay u kala duwan yihiin laakiin kuwooda ugu badan waxay qusayaan qoysaska Soomaaliyeed iyadoo mararka qaarkood arkaysid nin iyo naag isqabsaday iyo dad dagaalo soo dhaxmaray si aan arrintan u xalino waxaanu dadku kula talinaa inay heshiiyaan isna cafiyaan si arrimahan mar kale aysan u dhicin دياشة كلت وحافظها انت قلت هاي هاي ما شاء الله aduu ma adaafin gabar islaantan waxa loo sheegay si loo soo daayo inankeeda inay ballan qaado inuusan mar dambe qamrigu caday uusan ku laabanin taa waxay u eg tahay mid aad u dhib badan waayo waxay tiri mar walba waxa la ii sheegaa in la xiro oo meel uu ku jiro si aan wax u sameeyana ma garanayo mar walbana wuxuu leeyahay hooyo mar dambe lagama yaabo inaan arrimahaas aan ku noqdo dad oo dudiha ay soo hurdaa gurigiisa lagu dadkan waxay ku heesayaan Soomaaliya gadaal u laaban mayso dawladdu waxay jeceshahay inay isu keento dadka fanaaniinta ah iyo dhalinyarada si ay gacan weyn uga gaarsiiyaan xisbiga hantiwadaaga gacanka Soomaaliya dabaldegan wuxuu ku dhamaadaa tribuunka iyadoo fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre isagoo siinaya bilad kala duwan kuna dhajinaya calaamada kala duwan ee shaqaalaha
soomaaliya waxa aad u xumeeyey dadkii ay xulafada ahaayeen maraykanka waxay yimaadeen markii xornimada ay soomaaliya qaadatay waxayna ka tageen markii kacanku u dhashay kii ruushkana waaba ka sii yaraa dowladda maanta waxay isugu yeertaa hanti wadaag iyo wadaninimo oo ah waxa kaliya ay waddankan soomaaliya uu kaga bixi karo dhibaatooyinka soo foodle iyo kuwa hadda ay ku dhex jiraan muqdisho waxa ka buuxa tabeelooyin ay ku qoran yihiin propaganda sheegaya waxyaalaha xisbiga iyo kacaanka uu qabtay iyo dhibaatooyinka uu gumaysiga waddanka u keenay waxyaalaha caanka ah ee muqdisho lagu arko waxaa ka mid ah geesiga soomaalida sayid maxamed cabdulla xasan oo la dagaalamay ingiriiska talyaaniga iyo maxaarada ka soo dhacay 20kii sano ugu horeeyay qarnigan waxaa kaloo jira talada dhagax tuur kaasoo muujinaysa in ninka Soomaaliga ah uu kula dagaalami karo cadow kastoo adduunka ah isagoo dhagax kaliya gacantiisa ku haysta waxaa kaloo aad muqdisho ku arkaysaan taalooyinka gumaysiga talyaaniga uu ka dhisay caasimadan taladan oo loo dhisay markuu socdaal ku yimid magaaladan amiirkii boqortooyada Savoia Umberto ee waddanka talyaaniga waxaad arkaysaa ilaa iyo hadda taladan loo dhisay Umberto di Savoia inaysan waxba iska bedelin dhismaheeda waxaad kaloo arkaysaa guriga loo yaqaano Casa di Fascio oo Talyaaniga waqti hore ka dhisay Muqdisho iyo waxaad arkaysaa kaniisada weyn ee Catholiga ah ama Katoolikada ay ka dhisan bartamaha magaalada Muqdisho haddii aanay qaban qaabinayn qori ma tuureene haddii aanay qaban qaabinayn qori ma tuureene waxaad u jeedaa gabya Soomaali ah oo la yiraahdo Ibrahim Merno isagoo ku gabyaya gabyo ka soo horjeeda gumaysiga fara badan ee Soomaaliya soo maray qaasatan gumaysigii Xabashiga haddii aanay qaban qaabinayn qori iyo dagaal qowda ma hayeene ardi sababa kuma soo qubeen ku baqoodun وانا قانعي قلبي كان كجاري ميشانيو قبض كديريدي حدا قماتو ترشو أفرتين تنقف كدي وين مكاهي قاسي يبيت كيبا وغوري تراي وين غبتي يا فركانا قابلي ما تكتي ودنك تليانيغا ها كون سقال بقول صدق انتو ايان تغي halkee ka tagtay Roma laakiin Napoli dekadida ayaan ka degay waa markii ugu horeysay noloshayda aan markab raacay askarta iyo shaqaalaha markabka waxay nagu yiraahdeen Itaaliya ayaa tagaynaa Mussolini ayaan soo arkaynaa safarka aad ayuu dheeraa jirrabadeed ayaa igu dhacday Napoli ayaan ka soo degnay waxaana u gudubnay magaalada Roma oo aan tagnay xira askarta lagu tababaro anigoo bilaabnay tababarkii dheeraa ee askarnimada aad ayuu u dhibadnaa waxyaalaha aan xasuusan waxa kamid ah in Roma ay ka kuleed Muqdisho dad badan oo dhalinyaro ah oo Muqdisho ka tagay ayaana israacnay waxay noogu yeeri jireen magaca Dubad dharkeena uu ka duwanaa kuwa askarta Talyaaniga koofiyada baalka daawuska ayaanu gashan jirnay waxa kaloo xasuusta Mussolini oo mar walba noo qodbeen jiray inagoo saf ku gali jirnay wada la yiraahdo Via dell'Impero dadka wadada taagan ee Talyaaniga ahaa mar walba markay arkaan askartan ka timid Afrika ee u dagaalamaysa dawladda Talyaaniga aad ay ugu faraxsanaayeen waxaan arkaysay iyagoo mar walba noo sacabtumaya markaanu soo marno wadooyinka ku yaala magaalada Roma waxa aad wax uga xasuusta waqtiga Talyaaniga ninkan odayga ah oo la yiraahdo Qaasin Hilowle Qaasin wuxuu deganaa Muqdisho waqtigaas waxaana loo yaqaanay nanees aad iyo aad caan u ah oo la yiraahdo Iskifo Qaasin Hilowle waa 70 jir wuxuuna dhalay fanaanada caanka ah ee Soomaaliyeed Faadimo Qaasin Hilowle Qaasin Hilowle wuxuu aad u jeclaa heesaha Talyaaniga laakiin waxa dhici jirtay mararka qaarkood inuu u bedeli jiray heesaha Talyaaniga luqadda Soomaalida waxaana dhacday inuu heesahaas ka qaadi jiray tiyaatarka weyn ee Muqdisho
qaasin waxaa aad loogu yaqaanay inuu ku heeso heesaha qabow mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu heesahani ka qaado tiyaatarka muqdisho haddaan heebtaadi soo helay hay oran iska tag ha iman haddaan heebtaadi soo helay hay oran iska tag ha iman abaar iyo aaran onkodisoy arag adigan kuoyayaan waa geesiyadii xornimada Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu horeeyay ee ka soo horjeeday gumaysiga madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre wuxuu guddoonsiyay bilad caalami ah goorma magaca Skiffo lagu bixiyay mar walba waxaan ku heesi jiray heeso Talyaani ah waxa aad u jeclaa fanaanka Carlo Ponti hees uu qaadi jiray oo la yiraahdo Skipper marka dhalinyarada waxay maqleen Carlo iyo heesi Skipper waxay u maleeyeen Carlo Skiffo marka waxa dhacay waxa isku ekaaday magacii heesta oo ahayd Skipper iyo dhalinyaradii oo u maleeyay magaca inuu Skipper yahay marka mar walba jidka aan marayo qof walba oo dhalinyarada kamid ah isna qana isla heesi jirnay waxay ugu yeeri jireen haye Skipper iska waran maanta gurigaaga waxaan ku arkay diskiyo heeso Talyaani ah aad ayaan u jeclaa heesaha Talyaaniga guriga markaan joogana waan heesi jiray codkayga aad ayuu dheeraa hooyadayna ma jecleen markaan codka dheer aan ku heeso waxaan isku day jiray inaan u heeso heestaagayaasha Talyaaniga oo kale heesaas wax ma ka xasuusataa haa si fiican mana maqashiin kartaa Chitarra d'amor quando sorge la luna nel ciel tutta dorme qua giù accompagnami tu con la tua canzone chitarra d'amor canta ancor la canzone d'amor che ripeta il mio cuore la divina illusione lo so è solamente un'illusione d'amor che svenirà come ruggida nel sol ma basta ciò per far sorridere questa cuore maxaad ka xasuusataa waqtigii Talyaaniga uu joogay Muqdisho waxa igu horeeyay aan xasuusto waa iyagoo furay dugsiyo hoose iyo iyagoo bilaabay garoomo sportiga lagu ciyaaro Soomaalida waqtigaas ma jecleen inay luqadda Talyaaniga bartaan hooyaday lugta ayay mararka qaarkood iga xiri jirtay imana ogolaan jirin inaan luqadda barto iyadoo u maleysay wax aad u xun dadkana ma jecleen ilmahooda inay geeyaan meelaha wax lagu barto markii dambe dadka waxay ogaadeen in haddii aad baratid luqad ajnabi ah inay maalin uun ku anfacayso sida daraadeed dad badan ayaa caruurtoodii keenay iskoolada Talyaaniga iyadoo baray sportiga iyo luqadaha oo Talyaaniga ah oo markaas ay dhigayeen macallimiin ka imaaday wadanka Talyaaniga weligaa ma tagtay wadanka Talyaaniga maya sabab nasiibkayga ma noqon inaan tago waan jeclaa inaan tago Itaaliya si aan u arko magaalooyinka Venezia Roma Milano Torino see ku baratay luqadda Talyaaniga weligay iskool uma tegin si aan u barto luqadan waxaan ka bartay garaash anoo aad u yar
waxaan u shaqayn jiray nin talyaani oo la yidhaahdo Francesco Banano gurigiisa ayaan tegi jiray ninka cuntada u kariya ayaan la hadli jiray ilmihiis ayaan la ciyaari jiray si dhibir ayaan ku bartay hataa waxaa gaaray heer inaan aqriyo jaraa'idka af talyaaniga buugaagta waxaa kaloo la hadli jiray ardayda Soomaalida ee luqadda baranaysay anoo weydiin jiray waxay maanta soo barteen markaan weydiiyo waxay ii sheegi jireen in maanta loo soo qoray ABC-ga talyaaniga ah markaas ayaan waxaan aqrin jiray waxyaalaha ay soo qorteen iyo anagoo wato waraaq yar ayaan ku qoran jiray waxyaalaha ay ka soo bartaan iskuulka maanta markii dambe waxaan gaaray heer ah in heesaha talyaaniga aniga gacantayda aan ku qorto aan heeso ama u bedelo iyadoo laxanka isku mid ah luqadda Soomaaliga marka aad ay u dhib badnayd sidaan u barto luqadda talyaaniga laakiin waxaan ogaa luqad walba in la baran karo adoo xataa iskool u tagin haddii aad isku xujisid inaad baran kartid luqad kasta marka dhibkaygaba ha ahaatee laakiin waan bartay luqaddii talyaaniga ahayd heesihiinii salaan wanaagsan waxaan idinka salaamayaa radio muqdisho ku soo dhawaada barnaamijkan nuska saacaha ee luqadda talyaaniga oo ugu talagalnay dadka talyaaniga ee degan magaalada muqdisho iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku hadla luqadan waxaan idin soo gudbinaynaa heesihii caalamiga ah oo isugu dhex jira heesaha Michele Zarillo, Napolitano, Michael Jackson, Abba iyo ugu dambaystii Supertramp. Ma waqti badan ayaad ka shaqaysaa radio Muqdisho? waqti badan ayaan ka shaqeeyaa waxaan shaqada bilaabay Radio Libre Italiana iyo anoo ka shaqeeyay discotheque Modena ku yaala ka bacdi waxaan ku soo laabtay Soomaaliya anoo shaqo ka bilaabay Radio Muqdisho qaybtiisa Talyaaniga meeqa saac ayaa soo daysaan barnaamijkan nus saac kale ayaan soo daynaa yaa idin dhagaysta way kala duwan yihiin dadka Soomaaliyeed ee luqadda ku hadla iyo Talyaaniga wadanka degan iyo dad ajnabi oo luqadan ku hadla iyagoo dhagaysta heesaha iyo wararka iyo waxyaalihii ugu dambeeyay ee ka dhaca wadanka Talyaaniga iyo wadankan Soomaaliya ma jeceshahay shaqadan Cali aad iyadoo aan anigu qoro barnaamijkan waxa kaloo aan u jeclahay muusikada ka baxa barnaamijyadan anigoo doonaya inaan meel sare aan ka gaaro shaqooyinka noocan ah ee radioga iyo inaan noqdo soo saaro barnaamijyo kala duwan ee ka baxa radioga Muqdisho ee ku hadla luqadda Talyaaniga tuulo u dhow magaalada Muqdisho waxa ka furan dugsi wax lagu barto muddo 7 sano dawladda Soomaaliya waxay bilowday ololaha waxbarashada 1975 iskuulada iyo kuleejooyinka oo dhan ee wadanka Soomaaliya waa la xiray 25,000 arday Soomaali ah ayaa waxa loo kala diray meelo walba oo Soomaali ka mid ah si ay u faafiyaan waxbarashada luqadda Soomaalida hataa waxaad arkaysay dumar ilmihii iyagoo wata wax baranaya sidaan la socono waxbarashada dumarka aad iyo aad ay u yareed wadanka Soomaaliya qaasatan magaalada Muqdisho waqtiga hadda laga joogo 10 sano 1970kii 6 haween kaliya ayaa ka shaqeynaya xafiisyada dawladda ee magaalada Muqdisho maamulaha dugsiga beesh jambaluul waxbarashada markii hore
magacaygu waa maxamed sheekh yarow waxaan ahay maamulaha dugsigan kacaanka ka hor dadka wax akhriya ama qora waddankan Soomaaliya aad ayay u yareed taasoo runtii markuu kacaanka dhashay waxyaalo badan isbedelay iyadoo aan ku adkaynay in dadka ay wax bartaan iyadoo ay dhib ahayd waayo dhulkan waa dhul beeraley ah oo aan suuragal u ahayn inay dadku wax ku bartaan iyadoo dhulku aad u kala fog yahay marka waxa dhacda mararka qaarkood in dadka ay meelo badan oo aad u dheer ay ka yimaadaan iyadoo ay ku qaadato waqti aad u dheer dibna ay ku tahay waayo dadku waxay u badnaayeen dad reer miyi ah iyo dad xoolo dhaqato ah sida wax loo bari lahaana aad iyo aad ayay u adkeed marka ololaha ayaa noo saamaxay inaan wax barno dadkan dhibaatooyinka ugu weyn Soomaaliya haysta iyadoo la og yahay inay hal madaxweyne hal calan iyo hal jamhuuriyad ay leeyihiin in ku dhow 2 milyan ay weli ku nool yihiin nolosha miyiga iyagoo aan haysan wax daryeel caafimaad iyo bulsho xuduudida Soomaaliya waxa ka socda dagaalo dadweynaha ay iska iloobeen dawladda waxay xoog saartay meelaha magaalooyinka ah ee dadka degan yahay iyadoo keentay xarumo caafimaadka ee haweenka iyo caruurta xataa caasimadda aad ayay u adagtahay in la helo meel dadka lagu daaweeyo sanadka ugu dambeeya ee ardayda caafimaadka waxay ka shaqo galaan xaafadaha ugu faqiirsan magaalada Muqdisho iyagoo kula talinaya dadka sida xanaanada caruurta iyo ka hortagga cudurrada iyo waxyaalaha kale ee fara badan dawladda hanti wadaagga ee Soomaaliya waxay xoog saartay in dadka aan wax lacag haysan lagu daaweeyo si bilaash ah ama free ah kaasoo keentay in dad badan oo ka yimaaday naaxiyaha magaalada Muqdisho ay yimaadaan si ay u helaan daawooyinkan lacag la'aanta ah si ay u daaweeyaan caruurtooda George sida loo dajin lahaa reer guraaga magaalada Muqdisho waa shaqo aad u dhib badan dadka halkan degan dhibaatooyinka ugu weyn ay sheegtaan waxa ka mid ah biyo la'aan dhibaatooyin xagga bulshada oo aad u tiro badan xataa marka cudur ku yimaado intooda badan ma aadan isbitaalka Muqdisho waxay u tagaan dadka ku shaqeysa daawooyinka dhaqamaha ama traditionalka nin ka shaqeysa daawada dhaqameedka oo la yiraahdo jaamac ninkaas oo dadka ka tuma cudurka mingiska ayaa waxa uu yimid professor Gradisci oo ah professorka psychiatrika ama cudurka maskaxda ee jaamacadda Pizza ee dalka Talyaaniga jaamac meeqa cudur ayaa daaweysay cudurka jinka ee dadka madaxa ka gala jini dadka jirkiisa ku jira haa maxaad ku samaysaa waan daaweynaa qofka ma raystaa haa imisa wax badan ma dumar baa u badan dadka daaweysaan dumar iyo ragba qofka maanta daaweynayna waa nin waa gartay ma qaali baa daaweyntaan maya ma badna waa 1,000 shilin qofkiiba
waqti ma qaataa daaweyntan hal jini waxaa lagu saaraa 3 maalmood hal jini 3 maalmood kun shilin oo kaliya iyo jini 6 maalmood lagu saaro iyo mid 9 maalmood lagu saaro waa gartay daaweyn lagu bilaabay wiil yar oo maskaxda laga hayo wuxuu ka yimid qoys reer miyi ah isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho markii reerkiisa ay kala qoosteen daaweynkii caadiga ahaa ayay waxay keeneen Muqdisho si jaamac uu jiniga inanka uga saaro ama uga tumo waxay aaminsan yihiin wiilkan inuu jini aad weyn ku jiro dumarku waxay ku heysayeen inuu jiniga wiilka ka baxo iyaga u ballan qaadaya hadiyado kala duwan sida lo geel ari iyo dahab marka jiniga laga saaro waxa dhacda inuu jaamac u yimaado inanka kalana hadlo dhegta isagoo leh jiniyow maxaad u baahan tahay ka bax wiilkan waxa dhacda mararka qaarkood inuu jiniga markiiba ka baxo laakiin aad bay u adag tahay jaamac wuxuu noo sheegay inuu asaga daaweyn karo jiniyada laakiin in jiniga markuu ka baxayo uu ilaah uun ka saari karo wuxuu isku dayaa mararka qaarkood hadduu jiniga ka saari waayo inuu u yeero dad kale oo asaga khibradda aad uga sareeya si ay jinka u saaraan حاجة كرر على شوف والله قالك راح وحيسي حرتيدان حسوسي حدودنا كدوغن حمر عدي عتيدان وحيسي حرتيدان حسوسي حدودنا